dhulka waxaa qiimo iyo qaayo badan u yeela dabeecaddiisa xagga deegaanka, balse deegaankaasi wanaaggiisu waxa uu ku xiran yahay hadba dhulkaasi halka uu juquraafi ahaan dhaco iyo qaabka kubadeed ee dunida. daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan idinka diyaarinay deegaanka Cali Xayr ee ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo dabayaaqadii sannadkii hore ee 2017-kii bishii Ogos ay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee xisbiga talada hayay kulmiye ay u magacowday degmo ka tirsanaan doonta gobolka Awdal, taasi oo horey u hoos tegaysay maamul ahaan degmada Baki ee gobolka Awdal. haddaba juquraafi ahaan degmada Cali Xayr halka ay dhacdaa su-aashaasi waxaynu ku furfuranaynaa barnaamijkeennan. degmada Cali Xayr waxay ku taallaa dhul buuraley dhexdood, waana goob istaraatiijiya kana mid ah meelaha magaalooyinka soo kacaya ee marinada muhiimka u ah ee ku yaalla Soomaaliland. waxay xagga bariga ka xigtaa degmada Baki, waxaana ay magaalada Baki u jirtaa 87 kiiloomitir. magaalada Buurame ee caasimadda gobolka Awdalla waxay u jirtaa 29 kiiloomitir. degmada Gabiley waxay u jirtaa 26 kiiloomitir. magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay u jirtaa 80 kiiloomitir. magaalo xeebeedka degmada Lughaya ee gobolka Awdal ka tirsanna waxay u jirtaa 130 kiiloomitir. waana magaalooyin wada badan soo galaan, kuwaasi oo ay ku kulmaan baabuurta safarka magaalooyinka u socdaalaysa Jabuuti iyo Soomaaliland. waxaana ay maamushaa maamul ahaan 8 tuulo oo ka tirsan deegaankaasi degmada Cali Xayr hoos yimaada. dhisma ahaan magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku soo kordhaya guryaha dhagaxa ee laga dhisayo, taasi oo bilicda magaalada Cali Xayr kor u qaadaysa.
badan yahay taariikhda marka dib loo raaco deegaanka Cali Xayd ama degmada Cali Xayd waxaa salka loo taagay lana deegaameeyay oo ay dadku tageen horaantii 7-meeyadii sida uu xaqiijiyay Caaqil Ducaale Isir Abraar oo ka mid ah duqeytida madax dhaqameedka deegaanka degmada Cali Xayd deegaanka Cali Xayd waa meel aad iyo aad u dacwey todobaatankii wixii ka horreeyay ilaa Ingiriiska halka maqayaha waa la dhigi jiray ilaa Ingiriiska kolka Ingiriiska wuxuu nacmaa maqayaha reeraha la dhexwa kolba uu gubi jiray Ingiriiska todobaatankii wixii ka horreeyay kolka meesha wada gaadma ay lahayd magaalada degtay xag kolba xagga reeruhu u badan yihiin ayaa u raaci jirtay haddii looga loo hayaamayo iyo haddii waqooyi la tagayo kolba xagga reeruhu u badan yihiin baa awl baa dee lagu shiday magaalo waxaa uu kaga dhaadhiciyey todobaatankii baa laga dhaadhiciyey awlkii waxa ka dhaadhiciyey wadagaadhida wadagaadhi markii la helay rasmi baa loo degay ayaa loo degay markaa labadaa nuuc bay ahaan jirtay marka hore Ingiriiska raggii u horreeyay haba kama nool uma dhaga xataa raggii ay dhaleen baa ma dhagay ragga ninka u horreeyay horta maqacay ka dhigay Ingiriiskii cumar dhegoweyna loo jiray cumar abaar gaboobe yaa loo jiray ayaa loola jiray dib baa dee loo soo raaci jiray kolba sidii hadalkaba horeba ku jirta reeraha unbaa la egan yahay degmada intaa markii wadagaadhidaa la helay waa la degay dee toos baa loo degay guryaha laga dhisay maankulaa si toosan baa dee loo degay sidaas asaasheegu ahaa waxaa la dhaahaa meel kale iyo meel carmo la yahao barki xigta oo imika noqonaysa xubin Cali Xayd ka mid a oo iyadna ilaa Ingiriiskii la oli jiray waan gartay iyo xeerka labadaa meelo oo dhuxunka la yidhaah xeerka oo dhuxunka la yidhaah waan gartay iyo il carma la taariikh ahaa iyagana waa la degi jiray iyaga wada gaadhu dhawaan bay gaadhi dhawaan baan wada aan samayno turki u jeeda yaan gaadhsiinay wada turki haa imika loo isu guurayaa amba abaartii baa ka soo rartay dadka amba waxaa ka soo rartay wada xumo Cali Xayd baa la isku yimid imika waday waan samaynayo waxaan ka sugaynaa in gacan la nasiyo dowladda iyo cidii hore marka jacayl unaan gacan ka sugaynaa waan gartay haddii la degayaa Axmed Carab Dugsiye waa guddoomiyaha degmada cusub ee Cali Xayd ee dhowaan loo wanqaray waxa uu iga waramay xaaladda iyo ku sugan tahay degmada iyo horumarka ka socda degmada isagoo ka hadlaya hiigsiga iyo kobaca horumarineed ee degmada Cali Xayd nabadgelyadii boqolkiiba boqol bay tahay waa meel nolosheedu waa iska fiican tahay kulleyn dowladeed baynu nahay Soomaaliland bade waxa weeyaan awooddu ma sii buurno intaankeega un bay socotaa waxaan ku rajo weynahay kulleyn waan ku niyad samahay inay Cali Xayd noqoto meel degmaayadu ahayd meel u qalanta waxaan isku daynaa horumar wanaagsan lix bilood gudahood inaan la naga arko isbeddel fiican haddii ilaahay uu amro waananu ku dadaalaynaa bal ka waran xagga adeegyada aasaasiga waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadku waa sidee intaba way lahayd caafimaadka inkastoo imika salaamigii dhacay wuxuu waxyeeleeyey ceelasha biyaha oo kale magaaladan wuxuu waxyeeleeyey iskuulka oo kale oo qolalka ayuu qayb ka mid a jiingadaha ka qaaday inkastoo imika ku celcelinay barkood waxa weeyaan intaasi salaamigii baa geystay dugsi dhexe hoose dhexe bay lahayd Cali Xayd dugsi sare ma lahayn markii hore insha allahu waxaan rajaynaynaa inaan soo gaarsiino isagana inta ka dhiman xagga waxbarashada marka laga eego deegaanka Cali Xayd waxaa ka hana qaaday dugsi waxbarasho hoose dhexe oo ay ka dhiman yihiin dhismayaashii labada fasal ee fasalada 7-aad iyo 8-aad xaggasa waxbarashadu waa mid la jaanqaaday deegaanada Soomaaliland hadday tahay manhajka waxbarashada sida uu xaqiijiyey maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cali Xayd Yuusuf Sheekh Taahir Bilaal dugsiga hoose dhexe ee degmadan Cali Xayd hadda kaynu joogna weeyeen xaaladiisa markaan kaaga war ku dhow 200 arday ayaa wax ka barata
waxa weeyaan dugsiga qabyo badan ayaa ka jirta qabyadaas dhinaca macallimiinta ayay leedahay dhinaca dhismaha ayay leedahay xataa bulshada laftigeedu kuma baraarugsanaa siday u noqon lahayd waxbarashada ka jirta dugsigan waxbarasho taya leh waayo meeshani marka hore waxay ahayd tuulo tuuladuna kulleyto way ka dambaysaa degmooyinka iyo caasimadahaba hal abuur badan oo markaa dhex joogay oo wax ku soo kordhiyaana ma uu jirin laakiin maanta waxay ka dambeeyeen maadaama degmo noqotay waxaan rajaynaynaa inuu soo kabto kor u soo kaco waxbarashadiisu ay noqon doonto mid aad iyo aad u wanaagsan kwaalitigeeda iyo tayadeedu marka waxaan ku dadaalaa un in ay caruurtu noqdaan kuwo aan saaqidin oo maxaan ku idhaahdaa aan waxbarashada ka dhicin waan isku taxallujinaa sidaanu u samayni lahayn waxbarasho toosoo xidhiidhsan sana dugsiyoodkao dhanba adeega caafimaadka deegaanada somalilan waa mid isagu kor u soo kacaya haddaba deegaanka cali xayr waxa uu la mid yahay deegaanada kale ee somalilan adeegyada caafimaad ee ka jira halkaasi waxaa ku yaalla xarun caafimaad oo mch ah kaasi oo ka qayb qaata sidii hooyada iyo dhallaanku ay u heli lahaayeen daryeel taama haddaba waa sidee adeega caafimaad ee deegaanka cali xayr waa kan maamulka xarunta iyo dhallaanka hooyada caruurta ee deegaanka cali xayr cabdicasiis maxamuud jaamac oo iga warbixiyey bismillahi raxmaan iraxiim magacaygu waxa weeyaan cabdicasiis maxamed jaamac waxaan ahay herkii mch cali xayr waxyaabahan qabano waxaa ka mida dumarka uurka leh caruurta tallaalkii iyo qaybtii dawooyinka adeegyadeedu intaasay inta badan ka kooban yihiin iyo adeegyo haddii loo baahdo mchkan cali xayr wuxuu qabtaa wax tuulooyin badan baa ku hareereysan tuulooyinkaasoo dhan adeegyada looga baahdo dhan baan qabanaa waan gartay bal ka waran adeegyo kale oo caafimaadoo waxyaabaha halista iyo khatarta sidee mchkan ula tacaalaa mise meelo kale gaasgeysan waxaa jira horta khataraha inta badan waxa weeyaan dumarkan c-sectionka la idhaahdo kuwaas weeyaan kuwa hadday la soo gudboonaadaan waxaan sameynaa ilaa iyo hargeysa iyo gabiilayabaan u gudbinaa laakiin inta badan annagaa manaj garayna waxa dhacday waxa jiro kale dee horta inkastoonan waxyaabo sa emergency ayna inta badan u dhicin laakiin inta badan wixii emergency a hooyadaa mooyaane annaa inta badan kofar garayna sax kolkaa mayntan degmadu mad qabataan mise hareerahida hareerahayga oo dhan waxay cali xayr hoos imaada oo dhan mchka keliya leeyihiin waa cali xayr weeyaan xaggaasay yimaadaan imika waxaa dhacday beri dhexdaasa inuu shil dhaceen xagganaan ku daweynay cidna looma gudbin meel kale looma gudbin xaggana ayaa lagu wada dhammaystiray waxay u baahnaayeen oo dhan biyuhu waa adeeg daruuriya waana shayga koowaad ee nolosha aasaaska u ah dadka ku dhaqan deegaankaasi ma haystaan biyo ku filan balse waxay helaan biyo yar oo kooban iyadoo ay biyihii deegaanadaasi ay saamayn ku yeelatay duufaantii sagar ee ku dhifatay gobolka awdal balse hadda dadweynuhu waxay ka cabbaan dooxyada sida dadka qaarkood dadka deegaankaasi ku nool ay ii sheegeen noloshu waa biyaha iminka alaanka waan biyalaaya alaanka kolba dooxi baa daadkii ka qaadaya anigoo dadaalayo hay-addii imanayso ceelkii qodo deelada lagu rido kolba daadkii raxmaddii ilaahay baa keentay ilaahay baa raxmadda na siiyey ilaahayna ha noogu wado kuwaan dabeyl iyo duufaan lahayn wixii ilaahu ganacsigu waa shay door aad u muhiim ah ka qaataa nolosha bulsho kasta oo dunida ku nool waana shay ay ku kala tageen deegaanada somalilan deegaanka cali xayr wuxuu ku yaallaa marin aad u muhiim ah kaasi oo isku xidha magaalooyin kala duwan halkaasi oo aad ku arkayso baabuurta waaweyn ee iyagu iskaga kala gooshaya jabuuti hargeysa jabuuti boorama oo iyagu taraasid ku ah deegaanka cali xayr waana magaalo isku xirta xeebaha gobolka awdal iyo dalka aynu dariska nahay ee jabuuti haddaba waa sidee ganacsiga deegaankaasi oo kor u soo kacaya waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada deegaankaasi oo ka warramaya horumarka uu ku tallaabsaday ganacsiga deegaankaasi meel kasta oo naga maqlayaanba tvga naga daawanayaan waan salaamay marka horeysa anigoo baacmishtara wallaahi baacmishtarku waa deegnaa ganacsata ilaa halkaa waxaan deganaan 2 iyo 8 kii baa soo degay
ilaa intaa intaana waa joogay waxa weeyaan dee waxaan u baahanahay marka hore sanaa ganacsadaanahay inaan dhaqaalaha hore la noogu soo qaado dhaqaalaha nala soo kaba marka hore waan u baahanahay marka ku xigta naa ganacsataanahay dad badan oo ganacsataa jira anigoo ah fuusiya daahir dee waxaan jeclahay hadday hay'adda iyo hadday dawladda Soomaaliya tahay inay ganacsatada kor noogu soo qaadaan oonu ganacsatada aanu heer horos aanu horo socono ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan caafimaadka jirka iyo korinta maskaxda caafimaad qabta si loo helo jiil horumar iyo aqoon ku dhisan bulshada dhexdeeda balse dhalinyarada deegaanka Cali Xayd ma haystaan goob ay ku madadaaloobaan ama meelo ay ku ciyaaraan iyadoo guud ahaanba adeeggaasi uu ka maqan yahay haddaba magaalada Cali Xayd ee aan booqashada ku tagnay waa magaalo kobac iyo horumar higsanaysa taasi oo ay hor yaallaan caqabado kala duwan maxaa caqabado ah oo hor yaalla dhanka maamulka waa kan guddoomiyaha deegaanka Cali Xayd Axmed Carab Dugsiye oo dib iigu sharaxaya kulleyan waxa weeyaan heer hadba heerkii aad talaabada qaadi karayso yaa kulleyan inaad gaarsiiso kugu wanaagsan dalka aan joogno dhan baad ogtihiin kulleyda dhibaatooyin badan baa iska jira oo dhaqaale xuma ah waxa kale ma keena dhibaatooyinka dhaqaale xumada keena awoodaha yaa da kulleyan wax badan ka dhimayaan waxbarashada maxaa caqabada hor yaalla oo dugsigu waa lix galaas ardayda wax ku barataana waa sideed galaas ku daraan marka labada galaas ka dhiman dugsiga hoose dhexe uga sii gudbaan secondary ardaydu dhibaato ku qabaan markaan u gudbino magaalooyinka arday badan baa weeydo cid ay la noolaadaan iyo habe magaalada ugu noolaadaan haddii ay ku heli lahaayeen halkan ay degan yihiin secondary ku heli lahaayeen waa ardaydaas waxay noqon lahaayeen arday guto waajibkooda waxbarasho oo la jaan qaaday ardayda Soomaaliland oo sidaa ku sameeya horumar ballaaran oo la taaban karo caafimaadka ma la mid baa waxaa jira horta khataraha inta badan waxa weeyaan dumarkan C-section-ka la yidhaahdo kuwaas weeyaan kuwa hadday la soo gudboonaadaan waxaan sameynaa ilaa iyo Hargeysa iyo Gabiilaya baan gudbinaa xaggase amnigu ma yahay mid taam ah oo la isku hallayn karo ciidanka jooga waa ciidan aad u tiro yar ciidankii oo loo qoro oo saldhigii la noos dhiso iyo kolka iminka saldhig maxaa la isticmaalaa xarig baa lagu xiraa dadka halkaa dibadda rag iyo dumarka isku xiraan oo midba xarig iyo isku xiraan maraba xafiisa lagu xiray qof habeenka ma bari karayo qofkii meeshi haddii iminka qofkii dembiilihii la soo qabto habeenka ma bari karayo marka waxaan ka codsanayaa dowladda in horta xafiiska degdeg loo dhiso lambar kow loo horeysiyo ciidankiina loo qoro deegaankan Cali Xayd wuxuu u baahan yahay bulsho horumarintiisa ka qayb qaadata iyo mid gargaar xukuumadeed oo dhiska gacan weyn ka geysata balse xukuumadda Soomaaliland ma jirto qorshayaal cad oo dib u dhis loogu sameynayo degmooyinka cusbaa ee gobolka Awdal ay u magacowday sanadkii tagay taasoo ay ka mid yihiin deegaanka Cali Xayr iyo deegaanka degmada Xeego kaasi oo guud ahaanba ay ka maqan yihiin dhammaan bakaabayaasha aasaasiga ah ee nolosha ay aadka u muhiimka yihiin wacse dad bulshada deegaanka ka soo jeeda iyo xukuumaddaba laga sugayaa sidii horumar baaxad leh ay u gaarsiin lahaayeen deegaankaasi daa
wadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay deegaanka degmada Cali Xayd ee ka tirsan gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Anyaanla Siciid Cabdi, xagga farsamada iyo isku dubaridkuna waa injineer Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye. Waxaana idinla socodsiinaya anigu Axmed Diiriya Ciilsira ah. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Turkey da adiyo so da wa Cali Xayd jufoyinka istabaya idagelin ku daya